maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal waa 23 bishii shanaad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxa kamid ah faahfaahin kala duwan oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay Muqdisho ayuu u dhaxeeyay qasare ceenkii ah ayaa ka dhashay dagaalkaasi warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan sidoo kale waxaan falanqayn xoga qarsoon iyo macluumaadba aan idinkaga soo gudbin doona oo shirka xasaasiga ah ee looga hadlay arrimaha doorashada ka socda Muqdisho xog ku aadan qodobka ugu adag oo ay ka arrinsanayaan madaxda shirku kaga socda afisyooni dowladda federaalka oo shaacaysa xilliga la soo xiraya shirkaasi dareen nooce ah ayay mucaaradku ka muujinayaan habka Muqdisho kaga socda shirkaasi abaabul iyo kicin xoog leh oo ka kala socda Muqdisho iyo Baydhabo iyadoo doorasho laftigreen uu ka qabto koonfur galbeedna lagu xirayo shuruud ah in la soo daayo Muqtaar Robow sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin aan ku falanqeyn doono 4 arrimood oo caqabad ku noqon kara wadahadallada doorashada ee Muqdisho ka socda iyo dawlad si qarsoodi ah u siisay ururka Xamaas diyaarado iyo qalab casri ah oo isaga caabiyeen ciidamada cadawga ee Yahuuda kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey channelkan haatanna warkii oo fidsan faahfaahinna dheeraad ayaa ka soo baxaya qasaraha rasmiga ee ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho siiba degmada Kaxda gobolka Banaadir weerarkan oo ku xigay dagaal toos ah ayaa ka dhacay saldhigga booliska degmada Kaxda kadib markii halkaasi ay weerareen xubno ka tirsan kooxda shabaab ila dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in iskorimaad muddo kooban socday uu dhaxmaray labada dhinac ka soo geystay qasar u badan dhaawac ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inay baaritaano xoog leh ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmadaasi iyagoo baadigobaya raggii ka dambeeyay weerarkaasi oo ahaa mid la soo qorsheeyay wali ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaas iyo qasaraha nafeed ee ka dhashay Kaxda oo ku taala koonaha magaalada Muqdisho waxa inta badan ka dhaca weerar qorsheysan iyo dilal ay ka fuliyaan kooxda shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya markana shirka Muqdisho kaga socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada shirka wada tashiga qaran ee u socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa galay maalintiisa labaad waxaana shirkan looga arinsanayaa arrimo xasaasiya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa sida wararku ay sheegayaan isafgarad waxay ka gaareen qodobada qaar ee shirka looga hadlay waxaana inta badan diiradda lagu saaraya hirgelinta qodobadii lagu heshiiyay 17 Sebtembar ee sanadkii hore haddaba qodobka ugu adag ee shirka maanta diiradda lagu saaray sidan xogta ku helnay ayaa noqday arrinta Somaliland laba garab ay u qaybsan yihiin siyaasiyiinta Somaliland waxaana qaarkood ay ka biyadiideen qodob isfaham ah oo lagu gaaray shir horay Baydhabo kaga dhacay shirka Baydhabo ay ku yeesheen guddi matalay dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa la isku fahmay in guddiga doorashada ee matalaya gobolada waqooyi ay kala qaybsadaan gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaarka xigeenka dalka dowladda federaalka dhankeedana goordhow war ay ka soo saartay xilliga la soo xirayay shirkaasi iyo rajada laga qabo in guul uu ku soo dhamaado wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyay xilliga lagu wado in la soo afmeero shirka qaran ee watashiga doorashooyinka dalka wasiirka ayaa sheegay in aan lagu daahi doonin shirka maadaama isfaham wardhac laga gaaray qodobo xasaasi ah oo ka dhaqaaqi waayay shirarkii hore waxa uu sheegay in shirka wadahadallada doorashada la soo xiri doono maalinta bariyo ku beegan 24 bisha May isagoo hoosta ka xariiqay inay suurtagal tahay in maalin ama laba ay ku darsanto muddadaasi taasoo ka dhigaysa in shirka la soo afmeeri karo Isniinta ilaa Arbacada inta u dhaxaysa waxyaabaha qaar waa laga wada hadlay bilow wanaagsan ayuu ku furmay rajada waxay tahay inaan lagu sii daahi doonin shirka ilaa Isniinta ayuu dhamaan doonaa laakiin waa dhici karta in maalin ama laba ay ku darsanto ayuu wasiir Xundube sidoo kale wasiirka ayaa sheegay arrimaha laga wada hadlayo in hore la isku meel dhigay iyadoo xilligan la isla meel dhigayo arrimaha tifaftirka u baahan isagoo meesha ka saaray in wax dhibaato ah ama carqalad ay ka taagan tahay arrimaha amniga shirka doorashada ee ka socda Muqdisho ayaa ka gadisan kuwii hore waxaana ka maqan madaxweynaha madaxileedkiisa u dhamaaday oo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay ku eedeeyeen fashilka shirarkii hore haddaba dareen noocee ah ay mucaaradku ka qabaan habka uu shirkan kaga socdo Muqdisho inta badan musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa soo saaray qoraallo ay ku soo dhaweynayaan hanaanka uu furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhaxeeya Rooble iyo madax goboleedyada waxay muujiyeen rajada ay ka qabaan doorasho heshiis lagu wada yahay oo ka qabsanto dalka iyagoo bogaadiyay dareenka iyo dabacsanaanta ay la yimaadeen madaxda ka qayb gashay shirka oo shalay furmay
cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo qoraal ka soo saaray shirkan waxa uu yidhi waxaan bogaadinayaa shirka wadatashiga qaran ee hordhaciisa uu furmay waxaan rajaynayaa in xal laga gaaro arrimaha laysku hayo ee la xiriira fulinta heshiiska doorasho ee 17 Sebtembar. dalku waxa uu ku jiraa xaalad kala dhantaalan oo degdeg loogu baahan yahay doorasho si loo helo hoggaan iyo dowlad sharciya. musharax cabdikariin xuseen guuleed ayaa isna waxa uu yidhi waxaan bogaadinayaa guulna u rajaynayaa shirka wadatashiga qaran waxaana dhammaanteen xil weyn naga saaran inaan u howlgalno taabagelinta iyo najixinta shirka si dalka ay kaga qabsoonto doorasho xor iyo xalaala. musharax jabriil ibraahim cabdulle ayaa isna yidhi waxaa ii muuqataa ididiilo iyo dareen cusub oo ay la yimaadeen madaxda ka qaybgalaysa shirka taasoo astaan fiican u ah inay jirto kalsooni iyo is-aaminaad sahli doonta in heshiis laga gaaro geedi socodka arrimaha doorashooyinka. duqii hore ee muqdisho taabid cabdi maxamed oo haatan isna ah musharax madaxweyne ayaa yidhi shirka ka furmay muqdisho waxaan u rajaynayaa guul ididiilo ayaa ii muuqata shacabka soomaaliyeedna waxay ku rajawan yihiin inuu noqdo mid miro dhala si gacanna loogu gurmado dadkeena wajahaya xaaladaha kala duwan gacanna doorasho loogu qabto caana daatay dabadood la qabay baa inoo wadadana ayuu yidhi taabid cabdi. goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan 4 arrimood oo caqabad ku noqon kara shirka balse wararka kale ee ka baxsan shirkaas haddaanu eegnana doorasho ka dhacda baydhabo waxaa la doonayaa in lagu xiro siideynta roobow. waxaa magaalooyinka muqdisho iyo baydhabo si weyn kaga socda abaabulka kulamo iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis laftigreen. ilowreedi muhiima ayaa warbaahinta u sheegay in abaabulka socdo uu yahay mid lagu diidan yahay in doorasho ay ka dhacdo koonfur galbeed ilaa laga soo daayo sheekh mukhtaar roobow cali abuumansuur oo muddo 2 sano iyo bar u xiran dowladda federaalka. siyaasiyiin saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo ku beel ah abuumansuur ayaa arrimahan ka bilaaba muqdisho iyo baydhabo iyadoo durba baydhabo ay wajahayso culays iska soo horjeeda oo habbeeleed u abaabulan. waxaa naga go'an in aan baydhabo doorasho lagu qaban ilaa xorriyadiisa uu dib u helo abuumansuur ayuu yidhi yuusuf xasan mursal oo la hadlay warbaahinta waxaanuu ka tirsan yahay hoggaanka xisbiga uu aasaasay abuumansuur intaan la xirin ka hor. sheekh mukhtaar roobow cali abuumansuur waxaa dabayaaqadii sanadkii 2018 laga xiray magaalada baydhabo isagoo musharax madaxweyne ah waxaana xarigiisa ka dhashay banaanbaxyo sababay dhimashada ilaa 15 qof iyo dhaawacyo badan oo ay geysteen ciidamada dowladda. abuumansuur ayaa la xiray kadib markii filla Soomaaliya uu ka diiday inuu ka haro doorashada iyadoo laga cabsi qabay inuu kaga adkaado cabdicasiis laftigreen kursiga madaxweynaha maamulka koonfur galbeed. geesta kalena dowlad ayaa si qarsoodi ah u siisay ururka xamaas diyaarado iyo qalab kale oo casriya. muddadii ay socdeen dagaalkii u dhexeeyey ururka xamaas iyo israa'iil waxay iiraan u soo daabushay qalab iyo tiknolojiyad ururka hubaysan ee xamaas ee reer falastiin si ay ugu adeegsadaan warshad difaac iyo inay weerarada ka qaadaan Gaza. khubarada ayaa rumaysan in diyaaradaha droniska casriga ah ay iiraan tiknolojiyadeeda u soo gudbiyeen dhaqdhaqaaqa xamaas iyadoo droniska tijaabo ahaan loogu eegay awoodda nidaamka difaaca gantaalada Israa'iil ee Iron Dome Defense System. cabsida dagaalkii 11 maalmood ee u dhexeeyay xamaas iyo Israa'iil waxa uu yahuudda ku qasbay inay gantaalada noocaas u daabulaan xeebta Mediterranean Sea si ay u difaacaan maraakiibta ilaalada haya iyo goobaha gaaska iyo dhulka Israa'iil. qabiir Douglas Barrier oo ka tirsan macadka caalamiga ah ee tiknolojiyadda ayaa sheegay inay iska caddahay in xamaas ay heleen taageero dibadda ah oo ka timid dalka Iiraan. waxa uu tilmaamay inay Iiraan daraasad ku haysay falcelinta droniska xamaas ee Israa'iil waxaana la fahamsan yahay in dowladda Iiraan ay ku tusaale qaadanaysay nidaamka weerarka ee tiknolojiyadda ay xamaas ku dagaalgaleen. Iiraan waxay tiknolojiyadda u adeegsan doontaa colaadaha soo socday dagaalka Israa'iil. ugu yaraan 6 ka mid ah droniska ay xamaas ku weerareen Israa'iil ay ciidanka Israa'iil hawada ku toogteen. droniska la soo riday ayaa la sheegay in noocoodu ahaa kamikaze kuwaasoo laga soo duulin jiray magaalada Gaza. xubno la shaqeeya ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa la rumaysan yahay inay si qarsoodi ah xamaas ugu soo gudbiyeen diyaaradaha droniska ee nooca Ababil 2 waxaana dagaalamayaasha xamaas ay bareen sida droniska loogu rakibo madaxyada dagaalka ee qarxa. diyaarad drone ah oo xamaas ugu magac dareen Shahiba waxay xambaari kartaa 30 kilogram oo madax dagaal ah oo awood u leh inuu jaro xawaare dhan 250 kilomitir saacadiiba. diyaaradaasi daroonka waxaa lagu programiyey qalabka GPS-ka iyo sawirada dayax gacmeedka si ay u helaan barta la beegsanayo.
4,000 oo gantaal iyo dhowr diyaaradaha droniska ayaa lagu qiyaasayaa in Xamaas ay ka soo tuureen magaalada Gaza muddadii ay socdeen colaadda ay kula jireen Yahuudda. Khubarada ayaa rumaysan in haddii Xisbullah ay ku lug yeeshaan dagaalka inay adeegsan doonaan gantaalada laga hagaday gacmeedka oo Iiraan horumarisay. markana haddii aan ku laabanno shirka Muqdisho ka socda oo aan falanqeyn ku samayn doono 4 arrimood oo caqabad ku noqon kara shirkaasi. waxaa maanta maalintii labaad magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyadu ay ku yeesheen shirka ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gudoominaya shirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadalada inay guuleysan karaan. Rooble iyo madax goboleedyadu waxay isku dayi doonaan inay soo afjaraan ismariwaaga jiitamayay ee hanaanka doorashada. ugu yaraan 10 qof ayaa la dilay 25 Abriil markii iskahorimaad hubeysan uu ka qarxay magaalada Muqdisho kaasoo ku saabsanaa dib u dhaca doorashooyinka iyo muddo kordhinta loo sameynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisa uu ka ekaa 8 Febraayo 2021. haddaba 4 arrimood ee caqabada ku noqon kara shirka waxaa kow ka ah nidaamka federaalka oo nugul. nidaamka federaalka Soomaaliya waxaa loo aasaasay si loo soo afjaro khilaafaadka daba dheeraada ee u dhaxeeya qabaa'ilka kaasoo hor istaagay isku daygii lagu dhisi lahaa dowlad midaysan. arrintan ayaa gogol xaar u ahayd dib u dhiska gaabiska ah ee hay'adaha amniga qaranka inkastoo weli wax badani ay kala daadsan yihiin. hay'adaha maaliyadeed ayaa sidoo kale dib loo unkay iyadoo dalka uu doonayo inuu dib ula macaamilo hay'adaha dhaqaale adduunka 30 sano kadib oo saaxadaasi uu ka maqnaa. ismariwaaga doorashada ayaa cirkays ku sii shareeray kadib xiisada daba dheeraatay ee u dhaxaysay dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. bishii Sebtembar 2018 madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan dhammaan wada shaqayntii kala dhaxaysay dowladda federaalka khilaaf salka ku hayay awoodda iyo wadaagga kheyraadka. madaxweyne Farmaajo oo taa ka jawaabaya ayaa xididada u siibay qaar ka mid ah madaxdii maamuladaasi isagoo ka shaqeeyay imaanshiyaha madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed taasoo qayb ka ah ololaha lagu doonayo in dowlad goboleedyada lagu hoos keeno maamulkiisa. dowladda federaalka ayaa awoodi weyday inay saameyn isku mid ah ku yeelato doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu tan iyo markaasi ay ka shaqeynayeen in Farmaajo aan dib loo dooran iyagoo u arka in jiritaankooda siyaasadeed uu ku xiran yahay taasi. qodobka kale ee caqabada ku noqon kara shirka waxa uu yahay heshiiskii 17 Sebtembar. qorshayaasha guud ayaa fashilmay kadib markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay u sheegeen baarlamaanka bishii Juun 2020 inay u baahan yihiin ilaa 13 bilood si ay isugu diyaariyaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Jubbaland, Puntland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa diiday inay qayb ka noqdaan dib u dhac ku yimid doorashada xilka qaadista muranka badnayd ee lagu sameeyay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre bishii Luulyo 2020. Jubbaland iyo Puntland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa diiday inay qayb ka noqdaan dib u dhac ku yimid doorashada xilka qaadista muranka badnayd ee lagu sameeyay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre bishii Luulyo 2020 ayaa sii yareysay kalsoonida ay ku qabeen howlaha doorashada. hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa diiday inay ka qayb galaan shir madaxeed ku aadan doorashada oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha dalka kaasoo horseeday heshiis hordhac ah oo ku saabsan doorashada. hogaamiyaashan ayaa dalbaday in la kala diro guddiga doorashada kadib kulkii ay ku eedeeyeen eexe. si kastaba ha noqotee toddobaadyo kadib cadaadis caalamiya heshiis ku saabsan qaababka doorashooyinka ayaa la saxiixay 17 Sebtembar 2020. sida ku cad heshiiska doorashada waxay ku saleysnaan doontaa isku duubnaanta deegaanka iyadoo ergada dooranaysa ay ka codeynayaan degmo kasta oo ka dhigan 2 degmo oo ka tirsan dowlad goboleed kasta in xaq ay u yeelanayaan. guddiyada doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol ayaa loo dhisi doonaa inay kormeeraan doorashooyinka. dhaqangelinta heshiiskan ayaa noqday mid aad u adag maadaama Madoobe iyo Dani ay diideen guddiga codbixinta ay dhistay dowladda federaalka waxaana sidoo kale ay dalbadeen in xilalka laga qaado taliyaasha amniga lana kala diro baarlamaanka. baarlamaanka federaalku markay arkeen dib u dhaca doorashada waxay meel mariyeen qaraar bishii November 2020 kaasoo ogolaanayay dhammaan hay'adaha dowladda inay sii joogaan xukunka ilaa laga dooranayo kuwa bedeli doona. qodobada kale ee caqabada ku ah shirka waxaa ka mid ah siyaasadda ku dhisan awood qaybsiga beelaha iyo colaadda. kala qaybsanaanta doorashada ayaa sidoo kale door muhiim ah waxay ka ciyaartay in aqoonsiga qabaa'ilka uu ka sarmaro aqoonsiga qarannimo. markii kalsooni darradu ay sii korortay siyaasiyiinta qaar iyo saraakiisha sarsare ee amniga waxay dib ugu gurteen meelihii ay beelahooda ku xooganaayeen waxaana xilligaasi difaacayay maleeshiya beeleedyo qaarkood dowladda ka soo horjeeday iyo hogaamiye kooxeedii hore. tiro ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dalbaday inay isku diyaariyaan iska horimaadyo hubeysan iyadoo qaar ka mid ah la sheegay inay iibsadeen hub iyo gawaarida dagaalka. 13 Abriil taliyii hore ee booliska
muqdisho saadiq cumar xasan saadiq john ayaa ka soo horjeestay dowladda isagoo isku dayay inuu hor istaago fadhigii baarlamaanka ee la qorsheeyey si looga hadlo khilaafka doorashada muddo yar kadibse waa la ceyriyey oo laga xayuubiyey dhammaan darajooyinkiisii oo dhan maalmo kadib taliyii hore ee booliiska ay ilaalinayaan askar gadoodsan iyo maleeshiya beeshiisa ah waxa uu xere ka dhigtay degmada daynileh ee magaalada muqdisho xiisad ayaa haraysay caasimadda iyadoo dowladda ay ciidamo aad u hubaysan oo amniga sugayay geysay meelo u dhow xaaladda ayaase markii dambe la dejiyey laakiin kacdoonka cusub ee ka dhanka farmaajo waxay ku hanjabeen inay huri karaan dagaal beeleedyo si sahal ah ugu xoobsiiban kara dagaal sokeeya qodobka ugu dambeeyana waa jahwareerka amniga iyo midka siyaasadeed markii ugu horreysay tan iyo markii kooxda shabaab laga saaray magaalada muqdisho sanadkii 2011 guud ahaanba kooxda waxaa laga saaray inta badan magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka laakiin waxay awood badan weli ku leeyihiin gobolada dhexe iyo koonfurta inkasta howlgallo ay ka wadaan ciidamada qaranka iyagoo caawimaad ka helaya howlgalka midooda afrika ee soomaaliya iyo taliska maraykanka ee afrika shabaab ayaa sidoo kale dhowr jeer weeraro waxay ka fuliyeen magaalada muqdisho waxaana laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan qalalaasaha hadda jira si howlahooda ay u sii kordhiyaan